Somaliland waxaa faraha ka sii baxay xariiqda musharixiinta u tartamaya doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee loo asteeyay inay dhacdo 23 bisha fowd ay nagu soo haysay May. Musharixiinta qaar kood ayaa xabsiga loo taxabay halka kuwa kalena laamaha amaanku ay ku daba joogaan. Maxay tahay sababta loo cuskaday xariiqda musharixiinta? Warbixinteenan ayaynu ku darisi doonaa arrimahan oo su'aalo badan la iska weydiinayo. 22-kii bishan waxa ay komishanka doorashooyinku ay soo saareen liiska musharixiinta labada gole, magacyadooda, gobollada ay ka sharaxan yihiin, xisbiyada ay ka dhex tartamayaan iyo astaamahooda. Maalinkaasi laga bilaabo, waxay dhammaan musharixiinta ku soo baxay liiska komishanka doorashooyinku ay yeesheen. Xasaanadu siiyey xeerka doorashooyinka Somaliland qodobkiisa 26-aad oo caddaynaya in aan la xidhi karin lana handadi karin musharixiinta, hawlwadeennada xafiisyada doorashooyinka, iyo wakiilada xisbiyada inta lagu jiro doorashada haddii aan lagu qaban iyaga oo dambici qaabeed faraha kula jira. Waxaa hadda xidhan 4 musharax oo ka sharaxan labada xisbi mucaarid ee u cidiya wadani, Qaasim Aadan Saleebaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool, kana sharaxan xisbiga wadani muddo 3 cisho ayuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Cabdi Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Murada Jeex, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee Hargeysa, iyo Cabdillaahi Xirsi Xasan oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera. Saddexdan musharaxa ee dambe waxa ay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaridka ee Ucid, dhammaantoodna waa ay xidhan yihiin. Komishinka doorashooyinka oo war saxaafadeed soo saaray 26-kii bishan ayaa ka digay in la xidho musharixiinta labada gole ee ku soo baxay liiska ay soo saareen 22-kii iyo 25-kii bishan, isla markaasina waxa ay laamaha arrintani ay khusayso oo booliisku uu ka mid yahay ay ku booriyeen in la tixgeliyo qodobada sharciga ah. War qoraalaha oo ay booliisku soo saareen dhankooda waxa ay ku sheegeen in musharixiinta qaarkood ay sitaan shahaadooyin been abuur ah oo ay u samaysteen sifo sharciga baalmarsan iyo arrimo kale, sababtaasina loo cuskaday xadhigooda. Booliisku waxay warbixintooda ku sheegeen in musharax Qaasim Aadan Saleebaan uu muddo 3 cisho ah ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa dacwaddiisu ay bilow tahay, isla markaasina maxakamadda iyo xiriir alinta ay horgeyn doonaan caddaymo ku filan faldambiyeedka loo haysta musharaxaasi. Waxay warbixintooda booliisku ay ku xuseen in lagu daba jiro musharixiin kale, waxaana laba ka mid ah musharixiinta lagu daba jiro lagu xusay warbixinta. Musharaxaad kubra Xasan Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Wadani ugana sharaxan gobolka Togdheer, iyo musharaxaad Canab Cabdi oo Xirsi oo u sharaxan xisbiga mucaaridka ee Ucid ugana sharaxan gobolka Sool. Labadan musharax ayaa la faray in hay'adaha amniga ay u tagaan oo ay iska difaacaan eedaha loo haysto. Komishinka Xuquuqda Insaanka Somaliland ayaa dhankooda arrintani cambaariyey, waxayna ku baaqeen in si dhaqsi ah xabsiga looga sii daayo musharax Qaasim Aadan Saleebaan oo ka mid ah 4 musharax ee xidhan xadhigga iyo dabagalka ay booliisku ku sameeyeen musharixiinta. Waxa ay ku tilmaameen faldambiyeed fojari ah oo ay ku kaceen musharixiintu, gaar ahaana shahaadooyinka dugsiga sare. Waxaa xusid mudan in xafiiska imtixaanaadka Somaliland uu baaris ku sameeyey dhammaan musharixiinta ku soo baxay liiska komishinka doorashooyinka. Warar kale oo heshay shabakadda Al-Miisaan ayaa tibaaxaya in musharixiinta qaarkood loo xidhay arrimo la xidhiidha deegaanada iyo xisbiyada ay ka tartamayaan. Musharixiinta xidhan qaarkood waxaa laga codsaday inay tanaasulaan, kuwa kalena waxaa lagala noqday warqadda dembila'aanta. Sida ay shabakadda Al-Miisaan u xaqiijiyeen, qaar ka mid ah saraakiisha xisbiyada mucaaridku